السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغيستيال داود يال كوسو دوادا ماركلا يو كرورسا اقون شانل او اد كغبرتين عشرات ايسن كرورسا اقون شانل على بوحو ينسو قد بيا عشرة دا كيمستري غيو بايولوجيغا حانسو غارناي كيمستري سكندري فورم 2 شابتر كسدحات عشر كيسي كوات اينو سو غارناي chapter-kan waxaan uga hadli doonaa qodobo dhowr ah fadlan dhageysi hadii aad ku cusub tahay kororso aqoon channel subscribe garee oo share garee mall concept ayaan uga hadli doonaa concept-ka la yiraahdo mall ama nooca cilmiga ama aqoonta la yiraahdo mall waxaan ku hormareynaa atomic mass scale halbeega cufka atomka atomka cufkiisa halbeega lagu cabiro ayaan kaga hadlaynaa atoms are extremely small particles atomyadu waa qurubyo aad iyo aad u yar weeye atomku waa walxo aad u yaryar we can't weigh a single atom hal atom lama miisaami karo maadaama uu aad u yar yahay wax la miisaami karaa معها الأتم. It is possible to determine the mass of one atom of a given element as a standard measure. وحا معقول أمركا سلو ميسامو أتم يدا ما دام هل حب أن لم يسامي كرين وحا معقول أمركا إن لحذيو أو قوان لغجارو عفك هل أتم ee curiye curiyaha aad doonto soo qaado curiyahaas aad dooratay hal atom ka mid ah cufkiisii in la helo oo waxa weeyaan meel lagu ogaado si looga dhigto standard measure cabiraad sugan si looga dhigto yacnii hal curiye ayaa la doonayaa oo atomkiisii cufkiisii la garanayo oo laga duulayo si kuwa kale ee yaryarka ee aan la cabiri karin ee aadka u yaryar qurubyadoodii loo cabiro to establish a uniform mass scale for atoms it is necessary to define a standard against which relative masses can be compared si loo helo marka halbeega cufka ee saxda ah ee atom uu leeyahay waxaa laga maarmaan ay noqotay in la qeexo standard in la helo wax sugan in la helo oo laga duulo kaasoo standardka ah oo relative masseska cufka kale ama waxyaabaha kale cufka leh si waxa weeyaan loo barbar dhigo waxaa la doortay marka saynisyahanadu ay doorteen curiyahaas atomkiisii la garanayo inuu noqdo carbon carbon ayaa standard ahaan loo doortay midka laga duulayo inuu noqdo si kuwa kale loogu qiyaas qaato carbon oo la wada ogyahay waa 12 weeyaan atomic masskiisa of atomkiisii waa la garanayaa waa 12 marka carbon ayaa laga dhigtay an atom of this isotope is assigned exactly 12 units of mass maadaama cufkiisu uu yahay 12 unit asaga ayaa loo qaatay halbeeg ahaan loo qaatay these are called atomic mass unit ayaana la yiraahdaa waa halbeega cufka ee atomka ayaa la yiraahdaa kaasoo ah one atomic mass unit uu la mid yahay 1.66054 times 10 power of negative 24 gram marka carbon ayaa loo qaatay midka laga duulayo oo curiyaasha kale atomyadoodii cufkoodii si loo soo saaro midka carbon ayaa lagu xisaabinayaa isaga standard laga dhigay one atomic mass unit ama 1 amu maxaa laga wadaa waa the quantity of mass equal to 12th of the mass of one atom of carbon 12 lambarka ah 1.66054 times 10 power of 24 gram
waxa laga wadaa waa the quantity of mass waa tirada cufka weeye equal to 1/12 taasoo la mid ah hal loo qaybshay 12 of the mass of an atom of carbon 12 waa cufka carbon oo 12 inta uu leeg yahay oo waxa weeyaan 12 loo qaybiyay weeyaan sida daradid marka AMU gaas ayaa laga duulayaa si loo ogaado cufka atomyada kale ee curiyaasha ay leeyihiin waxaa jira wax la yiraahdo relative mass of an element curiye cufkiisi ugu dhow relative kaas la yiraahdaa waa curiyahan cufkiisa la qaadan karo waxa lagu qiyaasi karaa qaacidadan mass of an atom of a given element curiye lagu siiyey ama curiye aad taqaan cufkiisa hal atom ka mid ah cufkiisa oo loo qaybiyey midka carbon oo 12 loo qaybiyey ayaa waxaa lagu helaa relative mass of an element tusaale hydrogen oo kale relative masskiisa waa 1.008 weeyaan carbonna waa 12 magnesiumna waa 24 sidaa daraadeed marka magnesium 2 jeer ayuu ka weyn yahay carbon carbonna 12 jeer ayuu ka weyn yahay waxaan ku raadaa hydrogen the average atomic mass of an element expressed in AMU is called atomic mass of that element curiye haddii la rabo cufka atomkiisi waxaa lagu heli karaa waa celceliska cufka atomyada ee curiyaha uu leeyahay oo waxa weeyaan AMU lagu muujiyey ayaa la yiraahdaa tusaale ayaan wax walba ku fahmaynaa tusaalahan fiiri hadda naturally occurring chlorine is a mixture of two isotopes chlorine laba isotope ayuu leeyahay laba fac ayuu leeyahay in every sample of this element 75.77% of the atoms are chlorine 35 boqolkiiba 75 isotopkiisii waa chlorine 35 weeye cufka atomkiisa and 24.229% are atoms of chlorine 37 37 weeye chlorine cufkiisa boqolkiiba 24 the accurately measured atomic mass of chlorine 35 is 34.9 chlorine 35 markuu yahay cufkiisa saxda ah waa 34.9 markuu 37 yahayna chlorine 37 markuu yahayna and that of chlorine 37 is 36.9 waa 36.9 weeye waxa weeyaan cufkiisa saxda ah ee chlorine markuu 37 yahay okay from this data datooyinkan calculate the average atomic mass of chlorine ayaa waxaad ka xisaabinaysaa cufka atomka ee celceliska ee chlorine uu yeelanayo qaacidadan aad ku dhisaysaa aad hore usoo sheegnay average atomic mass of chlorine waxaa lagu helaa mass 1% 1 oo lagu daray mass 2% 2 lagu daray mass 3% 3 halkaa marka waxaa kuu soo baxayso markuu ahaa 35% ayuu ahaa waa isku dhufanaysaa markuu ahaa 37% ayuu ahaa waa isku dhufanaysaa waana isu geynaysaa labada tiro boqolaa u qaybinaysaa waxaa kuu soo baxaya 35.5 kaas ayaa ah average atomic mass of chlorine tusaalaha labaad naturally occurring copper is a mixture of two isotopes copper oo kale waa isku jir waxayna leedahay laba isotop in every sample of this element is 69.17% of the atom are copper 63 copper atomkeedii markuu 63 uu yahay cufkeeda
boqolkiiba waa 69 markaas. Soddon boqolkiiba markay tahayna waa 65 weeye cufkeeda. The accurately measured atomic mass copper 63 is 62.9. Copper markii cufkeeda uu yahay 63, atomic masskeedii waxa weeyaan 62.9 weeye. And that of copper 65 is 64.9. Markii copper 65 uu yahay atomic masskeeda waa 64.9 weeye AMU. From this data calculate the average atomic mass of copper soo saar marka. Midka saxda soo qaadanaysa oo ah mass 1ka ayaa waxaad ku dhufanaysa percentage 1ka, waxa u geynaysa mass 2ga iyo percentage 2ga ayaa isu geynaysa, ka bacdina boqol aad u qaybinaysa waxa ku soo baxayso 63.5 ayaa ku soo baxayso. Waxaan galaynaa wax la yiraahdo molecular and formula mass. Waa cufka molecule iyo molecule-ka iyo nanes molecule. Molecular iyo formula mass marka hore waan qeexaynaa, ka bacdina waxaan soo saaraynaa cuf molecule sida lagu helo, ka bacdina waxaan soo saaraynaa sida lagu helo formula mass ama cuf nanes. Molecular mass waxaan ku qeexaynaa is defined as, waxaa lagu qeexaa the sum of the atomic masses of all atoms present in a molecule. Molecule-ka aad haysato ayaad isu geynaysaa cufka atomyadiisii oo dhan. Curiyaasha ku jira mid walba cufka uu leeyahay ayaad isu geynaysaa. Tusaale carbon dioxide oo kale, molecular masskiisa keen haddii lagu dhaho carbon waa 12 waa taqaanaa cufkiisa. Oxygen-na waa taqaanaa 16 waaye, maadaama uu yahay 2 atom 32 ayuu noqonayaa. 32 iyo waxa isu geynaysaa iyo 12 44 buu noqonayaa. Kaasa waxaa la yiraahdaa molecular mass of element, waxaana lagu cabiraa AMU, waa 44 AMU. tusaalaha labaad, sulfuric acid molecular masskeeda soo saar haddii lagu dhaho waa hydrogen waa taqaanaa waa 1 2 atom weeye, 1 times 2 waa 2. Sulfur waa taqaanaa waa 32 of atomkeedii, jadwalka ka fiirinaysaa oo curiyaasha, lambarka kore waa atomic number, lambarka hoosna waa mass number, marka waa 32 weeye. Oxygen waa taqaanaa waa 16 ku dhufo waa 64, isu geey marka 2 oo hydrogen ah iyo sulfur oo 32 ah iyo oxygen oo 64 ah, 98 ayuu noqonayaa molecular mass of sulfuric acid and so on. Sidaas ku soconaysaa formula mass iyo molecular mass way isku dhow yihiin, iyaduna aynu qeexno formula mass ama formula weight waxaa lagu qeexaa is defined as the sum of the atomic masses of all atoms shown in the compound's formula unit. Waa wadarta cufka atomyada ayaa la isku daray, iyadana dhammaan atomyada ay ka kooban tahay formuladaas ay ka kooban tahay. Tusaale sodium chloride oo kale formula weeyaan, marka sodium waa la yaqaanaa formula masskeedii waxa weeyaan waa masskeedii waxa weeyaan 23 weeye, chlorine waa 35 weeye. Marka atomic masska oo sodium waa 23, atomic masska oo chlorine waa 35, waa isu geynaysaa waxay noqonaysaa 58.5 ayay noqonaysaa. Tusaalaha labaad ee formulada aan ku raadinayno waxa weeyaan calcium hydroxide. Calcium waa 40 weeye atomic masskeeda, oxygen-na waa 16.2 ku dhufsan 32 ayuu noqonayaa, hydrogen-na waa 12 ku dhufsan 2 weeye, isu geey marka 40 oo calcium ah iyo oxygen oo 32 ah iyo hydrogen oo 2 ah 74 ay noqonaysaa, waa formula mass of calcium hydroxide, waana AMU ayaa lagu cabiraa labadooda.
dhegeystayaal daawadayaal, waxaan ku kulmi doonaa casharkeenii labaad ee chabtarka saddexaad form 2 mol and avogadro number. intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.